saaxiibayaal, halkan waa Captain Bahra Official. Muuqaal kale ayaan idin haynaahe Samiixa Qaliila gerida hooyadeeda ku timid kadib muuqaal ay soo duubtay oo aad u murugo iyo xanuun badan. Ma arag mana maqal muuqaalkan ka naxdin badan, islamarkaana qofkii daawadaba uu dareemi doono dareen markaasi aad u xanuun badan. Samiixa waxay leedahay hooyadeed waxay ahayd hantida keliya ee adduunka ka leeyahay, islamarkaana wanaag mooye wax kale aan ifari jirin. Subaxdii salaada iyada ayaa noo toosin jirtay, subaxaasi oo ay geryoonayso salaadii waan ka daahnay, waxaynu dukaannay bay tiri. Waan hurdada ka soo toosnay 12:00 ay weliso qadar 30 daqiiqo ama nuska sac. Qolka ayaan ugu galay bay tiri, oo waxaan idhi hooyo hooyo, waayay maqli weysay. Labada daan ayaan ka shumiyey, kadibna waan isaga baxay qolkii si markaasi salaada subaxii oo iga tagtay aan u soo qadaya, bay tiri Samiixa Qaliila. Haddaba waan ku soo noqday, bay tiri, weli waa sidii show. Qofka aan shuminayaba waa qof waa hore geeriyootay oo waa mid. Samiixa waxay leedahay, runtii hooyaday 30 sano ee lasoo dhaafo oo aan dunida dul saarnaa waxay igu soo korisay farxad, waxay igu soo barbaarisay tarbiyo, qof la siiyo kan ugu mudan. Waxa ay sheegtay in hooyadeeda iyaduba ay adduunka ka lahaayeen riyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa adiga aad qorsheysato waxaa ka weyn qorshaha Alle. Xadiis waxa uu ahaa, idaa asbaxta falaatan tadri ilmasaa wa idaa amsayta falaatan tadri sabax. Haddaad galabaysato haysidhiin subax baa gaaraysaa, haddaad subaxaysatana haysidhiin galab baa gaaraysaa. Ilin meesha laguu soo jiro ma ogidbo, bal marka hore aynu wada daawanno sida Samiixa Qaliil ay uga sheekeynayso dareenkaasi aadka u xanuunka badan. Hooyadii way dhimatay, Allah u naxariisto sidaa wada ogtihiin dhammaantiina. Mowtul qafla lee aaska dhahno camal ayuu dhimatay, sababtoo ah salaad subax waqtiyadaas camalay dhimatay adiga. Waxay go'day saacadahaas uu salaad subax 10 saac habeenimo ilaa wixii ka dambeeyey 11:00 meelahaas, bikoos salaad subaxa inoo kicisaa salaad subaxani walaalkeenna may kicin. Walaalkii ama jiifta isaga qolka, ana qolka kalaa seexdaa. Marka habeenkii ma seexday, ilbaab ma xirtay, ilbaabku waa furtaa mar walbo. Habeenkii dhan wada sheekaysanayna ani iyada, waqti badan isla qaadanay. Markaan seexanana salaad subax may soo kacin, laakiin sida walaalkii sheegay salaad tuleelkii usoo kacday tukatay, laakiin salaad subax waqtigeeda may tukanin. Way ku yara noqotay, waxay tiri dhaxanta bustaha ka gal camal, mar walba saas sameysaa. Soo aadaanka salaad subaxa kiciyo, markii la aadaamay kasoo kacdaa ayay salaada bilowdaa. Marka waxaan rabay inaan u sheego, marka may soo kicin ay ku seexatay sidaasay ku tagtay, dhinacii ay u seexatay salaad uga tagtay. Marka maxay ahayd, wax kale ma rabi, Allah u naxariisto. Ani waan soo kacay subaxii 6:30 meelahaas ahayd waqtigan soo kacay. Salaad subax oo naga tagtay, aan soo kacay iyadaan u tagay, waan shushumiyo xandhaway, maxaa saaka ma soo kicin be, maxaa salaad subax saaka, maxaa musqushaan gala. Waan kasoo baxay, waan kusoo noqday, waxaan arkay iyadoo kacayna, ilaan hihi intay dhaada soo kici jirtay. Ilaan qofkaan shuminayo waa mid,
هويري وحي ايد هانتي بكليو ادونك اهستو اوح والبو ايقو سبوت كرين ايس او واناكسن عمانتي ايقري بجرتي هويري وحي ايد قرب كي بكوات أني إيه ذا نري عليهن لو ذا هنو لكن وحلي أنا بلان على ذا إله هنا بلان ولي ويري حياة صاحب تكلي الدون كان أهستو مدى إلو بكرار تماها إلهي أيانا كما غنغلي إنو قلبي يدا كسارو مركا وحاد انت أصوفا إستي تاسما وحان رباكو إنا دو يدي يقود حسان كدقينا بكوز أدون كحانون أيوكو مرتا يدي سوتون سانو صدون سنة ماي ماركن نولو المعان والراحة مركة إلهي أيا وحان كبر يا إني أدونك عقابكم مرتا آخر وقدرين آمين إنا تيغو ضد عيسان رجدي دنا هالميلاي إهد تاسنة تكلم إني جنة الفردوس كشو إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا بس ميحة وأيسي هذا الشيء. وحائنا عطس أدرتي جودهان يوتيوبر ذا سوماليين وأي كدل بتي إن مقالة هوية هذه هيان إن أي كسران جنلة ذا. يدو حل ذا نجوا أن كساري سبت وحويان ترين كا أيدي ذي هوية وهل ليس أما يوتيوب ككوجرتا إن أن دعوة بيتري idin kun wa dareemaysan bay tiri hadii uu idin ku jiro dareen xariis badan sidoo kale waxa ay dalbatay muqaal laga duubay iyadoo joogta qabriga hooyadeedana in laga saaro youtuberada Soomaaliyeedna waa ay ka dalbatay kulli way daawanayaan waan rajaynayaa in ay codsiga gabadhaasi ee walaasheena Samiix Qaliil in ay oofin doonaan isla markaana ay tixgelin doonaan naf walba geeridu waa ay dadamineysa kulli gabadhaasi qalbigeeda loo qaboojiyay waa rajaynayaa bal markan iyo codsiga ama fariinta ay u direyso ee guud ahaan youtuberada Soomaaliyeed aynu wada daawano inkastoo ay ahayd mid laga qurux badan yahay in gabar walaasheena ee tiimkeena ee baada social media aan iskula jirno in markaasi dareenka iyada ku jiro ama ka dhex guuxaya la fahmi waayo waxa rajaynayaa in marka la tixgeliyo codsigeeda oo ah in janalada ee shakhsiyaadka qaarkood ay leeyihiin in laga saaro dalabaadka ay dalbatay bal markan Samiix Qaliil iyo codsigeeda waxaan rabaa markaas xatiidina ugu soo duceysaan mid doktora hadda u gubana maxaa waa aan rabaa inaan inta u soo galo aan ka hadlo social media meel walba ilaa ay horeyso aniga wajigeeda waligeed ma soo dhigin iyadoo indha shareeran videogaas waan wadaan waan arkay aniga meesheeda waan ka saaray si uu ii dhibin waan ku baryaa naga saar awadin wuu dhibaya codkeeda sataa wuu dhibaya mid kale xataa shalaal iga duwo anoo qabriga joogo beer naxaman igu yaalo miya ma isdhaysiin miya gabadhan videoga may aragtaa حنك دريمة ما دريمة كرت أدون كاني ويل بس يعني قد أشي قبر دان كل شيء كقبت أني يد إسكو فكرة عن إسكو ريا عن صحيح أدون كي يقول فرح سنة عن ولقي ميلي وجن متجن ميلي وجن ولقي وحي وجن مصمين مركب بليز هون كبر يا فيديو يا ده يقصر
ayaa da video waa kanta ma ku jiro meesh hal video oo aad la wareejinayo arkay dhayso oo meesh sheegaanka xarada ay gelinay meel janna lagu qaybsanayo daadti igee ilaahayna ha uga dhabeeyo adduunka qofka ciqaabka ku mara aqara looguma daro ilaahay hooyadii ha u naxariisto midaan iloobayna ma aha marka waan baryaayaa dhammaantiina inta imaqlays inta hooyaday wareejinays codadkeedii wareejinayaan bixsaani pliis an pliis an pliis iga bixi waxaa la dhahay qofka yar oo ilmaha ah maxay ahayd ma garanayo hooyadiis hadday ka dhimato laakiin aniga anoo lixdeedii lixaad qaba weyn aqligayga taasan yahay iga dhimatee taasina maaha midaan weligay iloobaay hooyadii hadda waxay iga rabtay hadda ayay run ahaan iigu baahan tahay waxay iga rabtaa inaan u duceeyo salaad walba untukana ugu duceeyo sadaqada u bixiyo waana u samayna hooyadii saaxiibka adduunka ahayd ilaahayna ha iiga dhiga tanaaqara inaan noqdo marka waan ku baryaa isku day inaad ifahantid iga saar videoyada marka walaalo isku day inaad ifahantiin wuu idhibaaya hooyadii aan meel walba codkeeda ku maqlaayo ma lahayn ani hooyadaa way kaa tagay adduunka wax walba waan filanahay laakiin hooyadaa way kaa tagay marna ma lahayn istiil cidla ma ihi aniga aabbahay wuu nool yahay alxamdulilaah habar yarahay eedooyinkii adeeraday abtiyaday asxaabtayda saaxiibyaasheyda cidla ma ihi walaalkee iga yar aniga curadeeda ah booskeeda hadda anaa liga rabaa inaan buuxiyo walaalkay gacan qabsado garab istaago si iyada uu ilaalin jirta aniga uu ilaaliyo isaga uu daba taagnaado anaaba hadda hooyo ah marka cidla miyihi aniga cidla miyihi laakiin booskeeda wax ii buuxin kara malahan guriga waa imaani jir iyadoo joogtiil baabka iga fureyso ikaftaminayso hadda waxaas dhan maysti wax saas dhan ii samaynaayo malahan laakiin cidlamiyi aniga cidlamiyi alxamdulilaah cidlamiyi guriga xataa waa joogi waayo waan kasoo carare marka pliis isku day iiga daayo videoyadan aakhiri adduunka waa istaa videogeeda hadduu kugu jiro oo views ku raadsanaysid iga saar pliis iga saar pliis haddaad ii tacsiyeenaysa afka iga soo tacsiya ii imow isoo waco nambarkeega iga soo wac laakiin iga daa waan ku baryaa iga daa pliis isku day inaa ifahantid iga daa way wax dhibaysaa aadaa umahadsantihiin hooyadan igu soo duceeya haddana guriga habar yartii macaana joogaa cidla miihi sidaanii sheegay dadaan haystaa dadaa hooyadooda intay ka dhimato maamada wax duugta la waayo dadka intay loo yaryeero la dhaha kaalaya meedaa yaalay isla duugna ani alxamdulilah dad badanaan haystaa shale shucuurteedu waa qaboojin waa inta maliyuumaad ee dad oo iskugu imaate duglu iska soo dhehe alxamdulilah dadkaasna waa dadkaan kasbaday dadka i jecel dadka hooyaday jeclaayeen dadka wanaageeda jeclaayeen alxamdulilah waad mahadsantihiin dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin waana ibaryaayaa videoyadaas iga saara pliis ii sheegara videoga si dadkaas iga saaraan aada umahadsantihin hal video oo leeyahay ma rabi in la arko maxay aheeday oo hooyaday ku jirto alxamdulilah mida wax weji qaabanta ma jiro wada indhashareeray qabtaa halaa jiro aan warwareysanayo iyadoo indhashareerkeeda xijaabkeeda qabto ku kalaa jiro mid waxaa jira video marka aan gadaal soo dhiganayo iyada garbasaar qabta aan ku qabto hal mar hal yaraay jareen wejigeeday soo bixiyeen way soo saareen
مر ولقيت صور مجلين على ويد كتشعل حلا ولقيت فيديو مجلين ولقيت صور مجلين فيديو ده أسكلنا عند شرير كان أنا أقولين أيام كقاعدة يلا أقولين أيام كقاعدة ورنا لا يقطع محل متجعل على شيطان كم كويس أيام كقاعد فاين داري أيام كقاعدة مرك قولي حتى وحوا كدو واي لو قصوا كلي مرك بليز يفهم مرك ولا يفهم إذا صار أدينا أجر أحسن الله كاسي غير الله كسي إذا صار دك وجهي سكر كري رزق آس وصار كسر بلي صار لك ما إيه كسر أدينا كتب بعد من كفتي مريدة أنا أنا قلبي جاله هي كبوجي صاحب يالو داوتين كابتن بحر أوفيشال هدي أدي نقول سبتي نسبسكرايب لها جنبلير كنا فرت سي دي سو غاران وحجابا حساب بدن مركز سان سوريغنا هدي أظهروا إنه لجوجتين ما تحد نوزارن دي صاحب يال دليل أمان بوغادين تلي يتصال هدي أدنو هيسانا قيبت كومنتي إنه قريبا ندي لغرين دونا وانا بدون كو يوتيوبر دا سوماليات حاجي دو عيد الله مقال كان كيس حين تينو كو كل مدونو أنا غوسكو دوبون حينو ديكا كتاقينا سيدا سينا بتقليو